بارلمان ما يلاذاي مدحتوية ما يلاذاي محكمة ما يلاذاي مركا تاسع كتو سيسا دولت بحضو إني سومالي لان لاذاي أدونك باقا أدلين وحويان إن دها فورا دقاهانا فورا سومالي هاي سومالي لان هاي إني كشو وركل هاي إني كشو وان إيغي نظام كا أركي نظام كا سيتو أنيغا أهبين أن إلكشن مونتا إن دي United States ها؟ لكن نظام كان سومالي لان كو أركي ميلان كو أركي مالها كي حلبانا دا كينيا يا سوماليا سومالي لان حريرينيي بان ربا إنا هادلو وحان كو هادليا أون لي هاي كورتا هنبليو يو قول يو وناك باهوتا إني كود أبا إني كو إني كو إني كبريايا سومالي لان أون بريايا مركان كبحو وحان لي هاي دولنيمة محي تاي أدونك إنو نوغا دو دولنيمة وحي تاي بان رباين أو شيغو كورتا دولنيمة دو حويان إنا لين هاي three arms of government Somaliland may leedahay ina ay saxdan bar raba boksiyan wataay Somaliland three arms of government may leedahay baarlamaan may leedahay madaxtooye may leedahay maxkamada may leedahay marka taas waxay ku tusaysaa dawlad buuxdo inay Somaliland leedahay waxa kale oo in weydiinaya Somaliland amaan ma leedahay system iyo structures may leedahay development ما كسودان مركز اساس هديت هاي وحان لي هاي ادونك وحان ولي هاي ان اني كانك ان لما هدلينا ادونك لا هدليا وحان ادونك او شيغيا اني مركي اوغو هوريس سوماليا او دن ان تو سومالي لان بان تيغي مركان تيغينا شقان او تيغي وحان او تيغي انا ان اوبزرفر اوف الكشن بان تيغي الكشن كا دورتين ان مدح وينه سيلانيو بان اها اوبزاما بان كاها الكشن مونتا بان كاها وان تغي اني وحي سلا سعودين اني انا مركا حلدبان بان كينيا كاها وحان اسرعني حلدبانا يا سنتيال مريكا كايمادين وان تغني مركا ان تغني اني وي غران واي وحي دين غودا سعوتو عدان كلا سعوتو ما ايتوبيان با ما سودانيس با ما هيتاي اني انا وا مقليا لكن وا امسي واي شقدي دا اوغولين ان ان دد كلا هاد وقتي ايدا اهد marka waan eegay nidaamka arkay nidaamka sayto aniga ahbin an election monitor in the United States ha laakiin nidaamkan Somaliland ku arkay meelan ku arkay malaha run baan sheegayaa ma rabin aan beesho qof muslim baan ahay nidaamkan ku arkay meelan ku arkay malaha waxaan tagnay Hargeysa aan tagnay campaign-ki madaxweynayaasha aragnay madaxweynayaasha la hadalnay waan ka tagnay berbera baan marnay waan ka tagnay buurti sheekh baan tagnay waan ka baxnay waxaan tagnay burco marka halka markaan tagnay oo electionkii observationkii eegnay waxaan aragnay inaad kenya aad iyo aad nooga dheertihiin oo talaabada aad nooga fogtihiin markaan ka soo noqday baarlamaankii tobnaad buu ahaa baarlamaankan ka sheegay doorashada iyada ah wixii aan soo arkay baan ka sheegay ayadoo documentation we have a reporter and corner up to now waa haya report kan corner as election monitors marka en waxa igu qasabtay ina waqti kasta dooda Soomaaliland u galo aniga xuquuqda binaaadmiga ka soo shaqeynaya walaalkay ma isla soo shaqeynayo marka waxaan ahay qof xuquuqda binaaadmiga in badan ka soo shaqeysay maadaama ka soo shaqeeyay waxaan rabaa qof walba inuu xaqiisa helo Soomaaliland waa ceeb maanta 32 years 32 years bay celebrate gareenaysay 32 years bay ammaan lahayd 32 years bay degneed maanta ini ay adduunka inaa iska xiraan oo dhigoola iska dhigaan waa nasiib darro adduunka baaqa u dirayna waxa weeyaan indhaha fura dhegahana fura soomaaliya hay soomaaliland hay ini kasho warkeeda hay ini kasho anyway Somaliland inta maray markan development aan idin ka sheego gobolo ka tirsan Kenya way ka horumartay haduu noqdo laamiga haduu noqdo jidadka haduu noqdo biyaha laydka haduu noqdo uma maleyn kartid waxaan soo arkay marka waxaan leenahay oon u codsanayna the international community
I was just saying in the Somali community, in the Somali language, that the first time I ever went to Somalia, I went to Somaliland. And I was an election monitor and an observer. When I went there, and the kind of election that was taking place, and the kind of the system which was put in place, I have never seen it, even in my own country, Kenya. In Kenya, some of the polling stations we fight. I've been a member of parliament and I've been in those polling stations. How many times have I been beaten in polling stations? I have never seen something like that in Somaliland. So I'm telling the world, Somaliland has been peaceful for 32 years. Somaliland has structures. The three arms of government is in Somaliland. They have the presidency, they have the judiciary, and the assembly. So what we are asking is, what else do you want so that we will ask Somaliland to do so that you can recognize them? Because they have all the parameters that is required for a government to be recognized is in Somaliland. So our request is the African Union, be just to Somaliland. Please, if you have never gone there, a team of people from the African Union should go to Somaliland. Then bring a report to the world. We are demanding, it is not a request. The other thing that I'm demanding is the United Nations. Why do you call yourself United Nations when you cannot see people who have lived for peaceful for 32 years? And in my own constituency where I come from, we have a lot of Al-Shabaab, and Moshuma Anna talked about Al-Shabaab. In my own constituency, there are some places I was not able to travel to. But Somaliland, you travel from one corner to the other. So we are asking the international community, please let us not shame you. Please let us not shame you. So, in your emotional look, like in Wahweyan, in a man, Marsala, no, it's coffee and time. Sultanka, out singing Hamad Jalata Wamakashe, out singing Akuna Jira Obao. Wahaka initiate. Waxaa laga hadlay Somaliland iyo Kenya. Aniga waxaan markaan baarlamaanka tobnaad ku jiray waxaa qaadatay dhul Naivasha leedahay prisonska Kenya qaadatay. Waan tagnay waan soo eegay. Markaan soo aragnay waxaan ku aragnay Naivasha Somali Primary School which was built in 1960. And who did that? Somalilanders who came with Odolemia from Somalia. So, my appeal to my best friend, my president, whom I respect him a lot, and who I know he has Africa at heart. He has Africa at heart. His Excellency President William Samoei Ruto. We are asking you to go into history. Please be the first person. Go into history. Recognize Somalia. Salaam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wow. Asbuul kisuf ya ay sahib. What can she say? MashaAllah. Sahib, ma'am, kush basi. Waam kush btahil mafram. Taban dollar baat kush bankarta. Shambat kush bankarta. Shaniyat tombat kush bankarta. Labat tombat kush bankarta.